Doorashada laba kursi oo ka tirsan golaha shacabka ayaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kursiga koowaad oo ay sumadiisu tahay Hob Eber Todobaatan uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Aadan Cali Xasan Aadan Jamhuuriya, waxaa ku tartamay Cabdiraxmaan Maxamed Shiiq iyo Maxamuud Cali Bariise, waxaana kursigaasi ku guuleystay Cabdiraxmaan Maxamed Shiiq kadib markii uu helay codad gaaraya 17 cod, halka musharaxa la tartamayay Maxamuud Cali Bariisena uu helay 14 cod. Waxaa natiijada sidaas ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ee SEED. Waxaa noo soo gabagabowey codayntii iyo tirintii kursiga nambarkiisu yahay Eber Todoba Eber, golaha shacabka, baarlamaanka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11-aad. Waxay noqotay natiijada ta soo socota. Waxaa ku tartamayay kuraasta Maxamuud Xasan Bariise, musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, ergada soo xaadirtay 98 ayaa soo xaadirtay. Codayntana waxay u dhacday sidaan: Maxamuud Xasan Bariise wuxuu helay 14 cod, musharaxa labaad Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh wuxuu helay 71 cod. Codadka halaabay waa 3, codadka halaabay waa 13 cod, wadarta waa 85 codadka saxda ah. Sidaa ayay ku dhammaatay codaantii. Waxaa ku guuday 11-aad oo nambarkiisu yahay Eber Todoba Eber, musharax Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh. Kursiga labaad ee sumadiisu tahay Hob 115 waxaa ku guuleystay Cali Maxamed Cumar Cali Balcad, oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii ay tanaasushay Marwa Mulki Cabdullaahi Islow. Xildhibaan Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa loo qaaday codka kalsoonida ee ergada, oo ay soo xaadireen 87 ergo. Waxaa natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Hirshabeelle ee SEED. Waxaan ku guda jirnay hawshii doorashada kursiga 15, sida la socoteenba tartankii waxaa ka haray oo iscasiray labada musharax. Mid ka mid ah Mulki Cabdullaahi Islow, sida sharcigu yahay, musharaxa soo haray ayaan u weydiinay ergada codkooda. Ergada soo xaadirtay waxay ahayday 87, waxaa codkooda haa ku siiyey musharax X xildhibaan Cali Maxamed Cumar 86 ergey ayaa haa ugu coday. Waxaa maya ugu codeeyey hal ergey. Wadarta guud sidaa ayay 87 ugu coday noqonaysaa tiradu. Kursiga nambarkiisu yahay 115, baarlamaanka 11-aad, waxaa mar labaad ku guuleysay X xildhibaan Cali Maxamed Cumar. Mahadkuwaara raadiyaha iyo telefishinka dalsan Jowhar. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.